habeen wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka gudwarka wararka oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay bariga dhexeena tayahu oo sarbeeb ahaan u sheegay in heshiis uu ka dhici karo qaahira oo la soo afjari karo dagaalka dhinaca qasa ka taagan siisiga masarna waxa uu xalka qasa ayuu ku lug darsanayaa waxa uu doonayaa inisna wax badan oo dhulkiisa ay isla dhawaan ka soo gashay ay tahay in dib looga laabto xamaas markala waxa ay dishay askar dhinaca israa'iil ah مصرنا وحاي حماس ودح مريسا إن إسرائيل وقبح ذات ديغان حدودات أي كقبصتي بليه لا صور دافين تو السعودية دقال كغزة كانت على حزب الله نام مركلة وحاي سيد الروك وقوها وبنا يادين عاية إسرائيل وحنا تلابيب دين عاكلة ينشيبتين باريس دك ديغا كسا بيني سوسيدة أي إلا إيا هدى لغر شيء ويراركي كدع عاي برتمه تلابيب وها قرح للبيك صدي متكمدة شارعية دا مقالة تلابيب غير غزانة ولي حسوقة يا كسي سعودة يضو عاي شيغيان هاي دها جمعية دا قرومها كدع حيسا يقوى قرقار كبحة لدو إني كسي داري كرتو أو مركز سايس بدليان دعدوين كواوين إتاقن dhinaca Iran waxay sheegaysaa in argoosigeedu uu dhaw yahay oo la sugi doono sida ay ugu argoosato dilkii loo geysay Ismaaciil Haniya waxana maanta hadlay laba xubnood oo ka tirsan dhinaca iyo dawladda Iran qodobada ay kuwa kale ayaan eegi doonaa hadii Allaah uu dalay uu raali ka ahaado kaarku waa caalami bankiguna waa amal aynu ku bilownay Netanyahu waxa uu sheegay in uu jiri karo ama uu si sarbeeba u sheegay heshiiska madanbaysa oo dagaalka Gaza Ra'iisul Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta kulan la qaatay qoysaska maxabiista Hamas u xiran ee Gaza kulanka ayaa ahaa mid Netanyahu uga warbixiyay halka dadka Hamas u xiran oo isan laftirkiisu wax og iyo faahfaahin dheeraad oo uusan ka hayntan iyo markii la afduubtay waxana ay ku guldareysatay Israel koob iyo 10 bilood kadib inay ogaato halka lagu hayo iyo sidoo kale tiradooda rasmiga Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay qaraabada maxabiista ku xiran qasa inuu san hubeen inay jiri doonto xabad joojin rasmi ah balse waxaa qortay jirrada lagu magacaabo Israel Wala ma hubo inuu jiri heshiis laakiin haddii uu jiri heshiis heshiisku waxa uu noqonayaa mid ilaalinaya danta istaraatiijiga ee Israel ayuu Netanyahu u sheegay xubnaha qoyska maxabiista ee uu la kulmay intuu socday kulanka Netanyahu waxa uu sidoo kale laba jibaaray gacan ku haynta Israel ee wadada lagu magacaabo Philadelphia ama Salahuddin taas oo noqotay barta ugu weyn ee wadahadalada u sii socdaan ayuu sheegay oo Wall Street waxana ilaa iyo hadda ay sheegayaan in dhinaca Israel ay aad ugu dhagan yihiin ka bixitaanka aagaasa Israel kama bixi doonta aagaas xaalad kasta oo dhacda oo timaada ayuu Netanyahu inkastoo uu cadaadis weyn jiro sidaas ayuu sheegay maadaama goobtan ay Israel u aragto inuu muhiim u yahay sugidda amaankeeda halkana Hamas waxa ay doonaysaa in goobtan gabi ahaanba laga qaado ciidanka Israel oo la furo sidoo kale Masar ayaa iyana goobtan doonaysa in laga qaado ciidanka Israel kulanka iyo hadalada ka soo baxayba ee dhinaca Netanyahu waxa lagu fasiray inuu ogolaaday heshiis laakiin uu raadinayo ruux dheereysi si uu u helo nafis siyaasadeed oo si damaanad qaadan si joogitaankiisa kursiga Israel iyo siyaasadda gudaha ee maamulkaas waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la ilaaliyo danaha qaran ee sida ugu yare weeyaan Israel Cabdifatax Siisiga Masarna waxa uu wali xalka raadinaya oo uu rabaa inuu ku lug darsado xaalka qasa Cabdifatax Siisi madaxweynaha Masar ayaa gaarsiiyay digniin xoog badan xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio Blinken taas oo ayna jirto khatar weyn oo dagaalka qasa uu ku fidin karo ama gaarayba gobolka habaan hore loo qiyaasi karin oo degdeg badan xabad joojinta qasa waa inay noqotaa bilowga aqoonsiga caalamiga ee dowladda Falastiin iyo hirgelinta xalka laba wadan maadaama tani ay tahay damaanad qaadka asaasiga ee xasilloonida gobolka ayuu raaciyay markii uu Siisi la kulmay Antonio Blinken oo Qaahira gaaray waxa la gaaray waqtiga la soo afjaray lahaa dagaalka socda oo la adeegsan lahaa xigmad lana ilaalin lahaa luqadda nabadda iyo diblomaasiyadda ayuu Cabdifatax Siisi hadal uu ka soo saaray kadib markii kulanka labadan isagoo intaas ku daray in dhammaan dhinacyada ay tahay inay ka digtoonaadaan khatarta colaadaha oo sii fida gobol ahaan taasoo saameyn culus reebi doonta Antonio Blinken xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu tagay caasimadda Qaahira isagoo riixaya xabad joojinta qasa iyo heshiiska maxabiista la isku sii deynayo taasoo laga filayo wadahadal la qorsheeyay dabayaaqada toddobaadkan iyadoo uu jiro meelo waaweyn oo khilaafkooda aan weli la xallin oo ay ka mid tahay halka ay kala taagan yihiin Israel iyo Hamas waa labada dhinac ee sida adag ugu loolamaya Hamas mar kale waxa ay dishay askar Israel ah Hamas iyo garabka hubaysan ee qasa ayaa cidda kaliya ee dul u geysta askarta Israel si joogto ah dagaal maanta ka fool oo ka dhacay xerada lagu magacaabo Annada ee galbeedka Rafah ayay Israel kala kulantay jab kadib markii looga dilay saddex askari weerar qorsheysan oo ay qasaam qaaday garabka hubaysan ee Hassam ayaa telegramkooda soo dhigay in dagaalyahanadu ay dagaal adag la galeen ciidanka Israel iyagoo adeegsanay bambooyin gacanta laga tuuro iyo qoryaha daran dooriga u dhaca saddex askari ayaa lagu dilay iska horimaadka oo ka dhacay xeradan galbeedka magaalada Koonfurta ku taalla ee Rafaha
حماس waxay soo bandhigaysaa sida ay ugu adkaysay ugu leedahay dagaalka waxayna maalmaha qasaare dhimasho gaarsiinaysaa Israa'il taas oo lagu fasiray in Hamas ay muujinayso in hadda la gaaray bilowga dagaalka oo san dhamaad joogin Netanyahu iyo kooxdiisana xaaladda ayaa ku adag maadaama aysan wali haynin cid rasmi ah oo dagaalka ay uga lugbaxayaan una aaminsan yihiin wali inay tahay inay adkaysan xilli gudaha Israa'il ay ku taagan yahay kacdoon xoog badan Masar Hamas waxay u dhaxmareysaa inay Israa'il uga baxdo deegaan gaar xuduudeed ay ka degan tahay heshiiska Camp David ee Israa'il iyo Masar dhaxmaray waxa ka mid ah qodobada lagu heshiiyay kal hore in Israa'il ka fogaato marin xuduudeedka Gaza iyo Masar u dhaxeeya ee loo yaqaan Philadelphia balse Israa'il ayaa qabsatay markii ugu horeysay sanadkan waxayna diideen inay ka baxdo si loo dhowro heshiiska Camp David Masar oo lagu xadgudbay waxa ay ku dhex gabanaysaa Hamas mana la awood ay gaarkeed ugu istaagto oo ay gorgortanaysan ka galin marinkeeda kaliye hore wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Hussein Xariidi ayaa sheegay in su'aalaha ku saabsan xaaladda marinka ama salaaxuddin ee Gaza iyo marinka Rafah ay u badan tahay inay si weyn uga dhex muuqdaan wadahadalada xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanku uu la yeeshay mas'uuliyiinta Masar isla markaana ay dhinaca Qaahira si cad u sheegtay in yoolka ugu weyn ay ka leedahay ay tahay in marinka la baneeyo sidaan soo sheegnay Israa'il waxay xoog saaraysaa inay sii haysato gacan ku haynta qaybaha istaraatiijiga ee Gaza balse waxa kaliye hore uu sheegayaa waa in wadaxaajoodka Qaahira ay shuruudaha Israa'il iyo Hamas ay diideen ay qayb ka tahay Xariidi ayaa u sheegay Al Jazeera in khilaafku ahaa qodob ka soo baxay wadaxaajoodka isla markaana sare u qaaday xiisadda u dhaxaysa Israa'il iyo Masar Xariidi waxa uu sheegay inuu filayo in wadahadalada u dhaxeeya Blinken iyo mas'uuliyiinta Masar ay noqon doonaan si daacad ah in Qaahira aysan u badnayn inay ku dhawaaqdo mowqifkeeda maadaama inkasta oo madaxweyne CC sheegay galinkii hore ee maanta inay doonayaan in goobtan la cadeeyo oo ay ka baxaan ciidanka Israa'il waxaana muuqata in kooxda Falastiin ee Hamas ay markan ku dhex gabanayso dhinaca iyo masaaridu oo ay doonayso inay Hamas naf ka raadiso shuruudaheeda waaweyn ee soo gudbisay Masar waxay had iyo jeer diiday joogitaanka joogtada ee militariga Israa'il ee waddada Philadelphia iyo sidoo kale maamulka Israa'il ee dhinaca Falastiin ee isgoyska Rafah taas oo ay u aragto inay tahay halis weyn ayuu yiri hadalhayeenkan sare Masar si cad uma sheegan karta mowqifkeeda waxayna rabtaa inay Hamas u soo dhiciso dhulka ay Israa'il qaatay si heshiis xabad joojin loo gaaro tan waxaa loo arkaa in dhinaca masaaridu ay iminka awood la'aan xoogan tahay oo ay aad uga baqayso inay cadayso mowqifkeeda xisbullah wali waxa ay sii wadaa gantaalaha ay u rideyso dhinaca israa'il war rasmi oo ay soo saartay kooxda lubnaan ee xisbullah ayay ku sheegtay inay beegsatay xarunta ciidamada israa'il ee qaybta 210-aad ee buuraha golan oo ku taala xerada la yiraahdo nafax iyo sidoo kale xarumaha madaafiicda iyo gaashaaniga qaybta 210-aad ee xaafadda la yiraahdo yardin waxay ku tilmaantay weerarka mid duulaan xooggan oo gantaalaha waxayna sheegtay in jawaab u ahaa duqeymihii habeenimo ee Israa'il ay ka geysatay gobolka Biqaac xalifidkii Israa'il ayaa duqeyna xiriir oo xagga cirka ka fulisay deegaanada lagu magacaabo deegaanka la yiraahdo Biqaac oo ku yaala bariga Lubnaan oo ka fog gobolka Xadka waxayna sheegtay inay beegsatay bakhaarada hubka ee Xisbullah muqaalada laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya dab weyn iyo qaraxyo kale oo dhacay kadib markii xalay fiidkii hore wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay sheegtay in 9 qof ay dhaawacmeen 6 Lubnaani iyo 3 Suuriyaan ah dhankooda ciidanka Israa'il ayaa sheegay in Xisbullah qiyaastii 5-10 gantaal ay ku soo rideen daliisha sare iyo buuraha Golan ee Israa'il haysato iyagoo intaas ku daray in qaar kood la qabtay halka inta kalena ay ku dhaceen goobo banaan oo khasaare geysana xiisadda Xisbullah iyo Israa'il oo weeg dagaal toosa waxa muuqatay in xiisadu ay cirka isku sii shareereysay isbuucan Iran oo hanjabaadeeda ayaa si laba jibaartay Cali Dawaafi taliye ku xigeenka ciidanka lalada kacaanka Iran ayaa sheegay in Iran ay ciqaabi doonto Israa'il waqtiga ku habboon dilka loo geystay madaxii siyaasadda ee Hamas Ismaaciil Haniyeh sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iran Haniyeh ayaa lagu dilay magaalada Tehran 27 Julaay weerar lagu eedeeyay Israa'il Iran waxay bixin doontaa jawaabta dilka oo ah mid adag waqtiga ugu habboon ayuu yiri sargaalkan sare xale waxaan jawaabtan mid lamida sheegay Cali Bakri oo ah siyaasiyaha xilka wasiirka arrimaha dibadda inta badan madaxda Iran ayaa maalinka sawirkan ku celcelisa walina jawaab lagama hayo xilli la fahansan yahay inaysan Iran u socon dagaal weyn oo ay la gasho Israa'il reer qasa wali waxaa ku socda xasuuqii ay dhinaca Israa'il waday ciidamada Israa'il ayaa duqeeyay iskuul ku yaala galbeedka magaalada qasa halka oo ay ku dileen ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan dhowr caruur ah sida uu sheegay difaaca xuquuqda madaniga ah ee qasa militariga Israa'il waan soo bandhigin cadeyn ayaa sheegay in howl wadeenadooda ay Hamas ay ku dhuumanayaan dugsigan xilliga la duqeynayay iyagoo isticmaalaya xarun amar qarsoon oo ay halkan ka hagayaan markaas oo Israa'il askar laga dilo waxa ay beegsataa dadka reedka ee Qasa waana calaamad muujinaysa jabka Israa'il gaaray inta uu leegyahay 12 bilood oo ay dagaalka wadaan Qasa haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC